ان دكتور حسين بل واحد انو شيكتا وحا سبب قفك ان او فوكس كلوميو بلكم اسكحد الجهين اوكي قفك ماكو فوكس كلوميو نمبر 1 بروبلم دباتوين بدنا سوغارايا فوكس انو لوميو قفك وحكيني وحويان بوق بدنا كفورا مشو دونها او فرنادا قف وحا كلو فوكس كلوميو كرو يشغين حالد عافيمات درو هيساتو قف وحا كلو فوكس كلوميو كرو انو علاشان يشغين او قادو امبا او مسؤوليات او سن او ديارسن انو قادو وحا سو دم وحي كوكينيان وحا لا دهو كيميكال امبالانس او مسكحد حقيده كدعايو كيدي مركي كيميكال امبالانس كودعدو قف وحا كوسيلعاي شغين انو علاشان اد او دالو او علاشان شغين او نقد قف ان اود لهين تاني وحي كوكليفيسا مرحلهدا كلا اي حنونات كلا حالد كلو دحايو فيبوميلاجي ديسوراس اني قورتو حن ka dareen to kale jirka inuu ku jajabo kale ee sheegeen inuu walaashan ay ku xanuunaan in calaashka gaaskaaga kor u kaco kale inad xaalada badan dareento marka in xaalada waxay soo hoos gelisaa marka laakiin qofka narcissistiga muddo ku dhibaateeyo ayaa dayashan xaaladan mari doonta assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh asxaabta aad ayad mahadsantiin sida wanaagsan ee aad ina la socotaan ku soo dhawaada xalqad kale oo maanta insha Allah ta'ala sida aad la socotaan barnaamijyada noocan oo kale waxaanu kaaga hadalnaa in ma taqaan dhanka in psychotherapyga madam uu dr Hussein u yahay Ahmed waxaanu maanta ku soo qaadanaynaa maskaxda waxa ma taqaanaa in keenay maskaxda qofka in ay daasho aynu kaga hadlayna soo dhawaada in dr Hussein ka waran bal dhanka ilowshiyaha misleedahay okay misleeyeen yes waxa jir wax la haya in cognitive impatient tiyalashan waxa xaaladan ku keenin kara qofka inuu marxalada xaalada mara waxa ka dambeeyna waa dadka aan ka soo sheekeyno narcissistiga inkastoo aan xaalado tiro badan oo kale noo soo socdaan laakiin xaaladan waxa uu hadlayno waxa weeyaan dad badan waxa ku daala dhaqaatiirta dad badan waxa ku daala kaniinada depressionka dad badan waxa ku daala xaalado kala duwan marka waxa weeyaan way soo hoos gelisaa inuu marka qofku yeelashan uu xaaladan uu ilaawsha ku dhacdo waayo maskaxdi ayaa waahay ah waxa naga nismid isdhaafsiisa marka isdhaafsiisa waxa ku keenaysa qofku wuxuu focus gareynaa problemka banaanka ka jiro iyo wax uu san masuulka ahayn kidi min xaaladii ayuu la falgalay ama xaaladii la falgalayna waxa uu noqonayaa xaalad aan la xali karin sidaas ayuu soo dhacaya sidaas ayuu wax walba uu niyajabaya sidaas ayuu wuxuu noqonayaa qof meel ku xiran oo calaashan dhaafi karin kidi ila xaalada uu sharxi waay soo markin dadku dhahaayo hebel ama heblaya ayaa san ii dibatay waxna ima sharxaan waxna ima sheegan waxaan maxay tahay xaaladan wax ka dambeysay fikradan taas waa marka qofka xaalad uu haya marka uu ilaawsho tiro badan qaadayo xaalad waxa jirta oo muddo soo haya laakiin boqolkiiba boqol oo mas'uulka in laakiin looga dhigay inuu mas'uul ka yahay oo qofka wuxuu san samaynin in laga dhaadhici inuu sameeyo yes sababtoo ah waxa weeye shaqo aan loo dir wax loo dir marka kidib wuxuu bilaabaya inuu nafsadiisa ka guuro because of personalitygiisa iyo shakhsiyadiisa banaanka soo baxaysa xaaladda kala duwan ka dhacaysa marka banaanka imaanaysa marka xaaladii marka waxa kulan uu kula fogaanaysa sababtoo ah qofka bilaabada waxa lagu talagalay talaabada aan qaadayn waxbarashada in qato shaqo hadayn qato waxa inay cadaadaan qofka soo u qanco waxaan waxay ku dhamaadaan inuu ogaadaan laakiin dadka narcissistiga oo ogtahay jawaab sax ah iyo hadal cad oo sax ah kuma siinayaan shakhsiyadaada boqolkiiba boqol way luminayaan oo meel fog ay gaarsiinayaan ka waran bal kuwa ayaga ma taqaanaa marka la hadlo tusaale ahaan waxbaab lagu jiriyo kale marka lagu dhaho aan jawaab durba aanan celinaynin ama aanba u jawaabaynin qofka waxa isku yiri laakiin hadhow go'anaayo guriga inay imaadaan isla hadlaayo dhahay maxaa okay yes yes still xaaladan aan ka shakeynayn soo sikilisa suuqa aado kale qof aad hadal xun kugu dhahay meesha sida jawaabti ku haboonaa waxa laga yaabaa saddex bilka bacdi maanta si doonaan guriga marka imaado okay maskaxdaada xaalad waxay ku jirtaa laaya slow thought process slow thought process kama hawiyan alaashaan maskaxdaadu kala qaybsan tahay waxaana sababay problemkii marxaladda aad ku jirto dad iswaa jawaab ma soo bixinayso marka la marka jawaab ihi rafto qayb kale oo maskaxda ay hadlayso xaaladan waxa la dissonance cognitive alaashaan waa maskaxda kala qaybsan marka qofka bil'aadanka marka uu stress ay marxalad gelaayo waxa weeyaan wax jawaab ah oo xaaladaha nafsadiisa uu ka bixi karo mala laakiin hadii lagu dhaho banaanka lagaga yiriso waxaaba ka xoog badan tahay wax kasta way dad iswaa qofka dadka qaar ay dhahaan dhaqtar markii su'aalaha la weydiiyo akmida qofka alaashaan marka banaanka dadka kale aan u qabanayo energy ahaaya laakiin marka nafsadeeda qabanay because of nafsada stress ku jirtaa laakiin stress ku waxa ku mashquulinaysa banaanka inaad aadido oo calaashan wixii wadaagta marka xaaladan isla process ka waxa marka guriga imaado asla hadlaysa gabadha ma haysan ilaa qofka ma xusan ilaa maxaa waaysna laakiin qofkii meeshii jawaab sax ah si lahayd sababtu waxa keenaya stress xaaladiga isunaysi ada xaalad stress ku jiro ama waxa halka ay dadka qaar hadii way aaminaan inay gabar xun yihiin ama ay shaqeeyeen iyo qof xun yahay ama qof xun ama waxan laakiin waxaan idin cadeynayaa xaalad kasta waa la bedeli karaa qofka
تريتس كاستو كوجرو وح كاستو كوجرو وح قال دم الملك بيدلك على الله كم مرق وقف وقولي هاي إنه حال هذا النفسي كعبه صح لكن مرق قال لفترك هذا واحد عاد الصومعة عرورت لفترك هذا إني والدك كل الأخمان يعني والدك إنه عرورت كل الأخمان أديات أنت هذا أشيء yes ويدلك كرتها صبحتو والدك قال وأصنع حال كوجرو لكن وح كرادينا يا باوا يا فريدي شنو كرادينا يا أبي والدك يا غيابي إن عرورتي أصلا صبحتو والدك وحي أبطن تواردين تحت عرورته أو سيد أو جرانديوس تبيه في كل الأخمان إنه عنق وحول بسكسي وقطع بين احترام دروك وقول الأغمية لكن قفك هذه إن حدود نستاد ويشيت ويان لكن قفك قوم حدود سمي سكرة مركم نفس دي سبرتا قوم نفس دي سبرتا كرتا مركا استرس كاكا بحث لكن هذا استرس كجرو وحاسلة دا وعبا أسرة صحنا سنسا وقلادات بدن كل عيسا أما حلقة يبا إن لقو قدل تمتو وحالة بدن وعلشان لقو سمي تانو حين نفس دي أي اللي باتكونا غنيسا مهمة عين كيبا نور ليدا هاي حدود يعني قفك إن أتوستو حدود okay muhaajiro markii laga xalayeen xuduud qofka bil aadanka ah ee nafsadiisu xuduud u sameeyaa emotionkiisu xuduud u sameeyaa ee fikradiisu xuduud u sameeyaa shaqada uu qabanay xuduud u sameeyaa taa waxa ka dhigaysa qofka number 1 inuu xitaa cimrigiisa sida daraasadda ugu dambeysay la sameeyay qol inuu cimrigiisa dheeraad laakiin hadaan qasid qof furan nafsadaadana dhibaato ku tahay bulshadeena dhibaato ku tahay laakiin anaga badana xuduud ma sameysano laakiin waxa adigsanaa magaca aan ka weynahay ee sheeg in gubna mi ka weynay tan ka weynay أما إيشين قف كان سان واي وحاء يعني إيشين حدودك يعني حدودنا ما نغنى لكن قف كسر حقوقه ليه مركم مهمة الحدود لا يحويان عروة الحقوق ضد إيران إسا قف كسر حقوقه ضد إيران إسا وحي أكوه بونا وقرن إسا وح وحنا قن إسا قف وحنا ديدا وحنا يال لكن هذه تا وحويان بالشيء ده سواء وحقوق بدن تريتس كي كسميهن وأمرك إن قف كلا أمره إن قف كلا جاك كريو وحويان وتريتس لكن أنا كل جركين سليرات كلهن لكن ما دام دجال إحالة إيو نقول عين لما شاء صنع صورها مركم مهمة ده نقوله وحوي إنه قف الحدود يا شاو حكور رئيسه أنكو علينا يا هرت إنه عشان استرس من كجرا لخوبيا مثل وقف عادي وعارف ما قال هذا قف عادي وعارف ما قفته وفضوط ده إنه حدودها كثير جدا سواء أتفه أنت هذا نحن يعني الله شاد مهمة ده ده ليه إفن عرضت على كذا برنامج درس كأهل كصاحب ده كل ميلو لكن ده كان وعارف قف كمان ما أنت دي واحد بسوي دي سوكل حدود ده هذا حكى بده إن الدين قف كي أورادي سوكل ina qofki iskool wali soo qabay adigoon bihiisid ma bihiisid ba in qofkaas in wax ma yar ugu dhigi kariin kale in calaashaan adoo meel u socdo ah qofkan danaha u baajisay kale in calaashaan aad ba baqanaysid in calaashaan hada danaha ganaqtiin aniga dadka xatee heer sidi treatiskooda looga rabay dadka looga rabay kale meesha in dhahan aniga ii sheegayeen in dadka xaqooda u wanaagsana waxa qod waxa u wanaagsan dadka shaqsiyadda la dhuminaysa adiga yaa luntay marka waa la qabsatay maskaxdana waxa waa sida muscle murqul training gareynaa waaye waxa afar bilishan bil ku celceliso waxay ka dhigay qayb oo kamida daily life لكن sidoo kale dr xuseen oo soo leefmay karo way fiican tahay in qof aan u naxariisato ku danshay okay qofka laakiin marka uu naxariisanayso oo bulshada caawinayso oo wax qabanayso adiga inaad meel gaarto ka horayso adiga inaad danahaaga qabsato oo dhisan tahay aqoontaadii shaqadaadii waxaaga ku qaabisay marka soo caawi karta laakiin badanaa aragtay bulshada dhalinyarada dadka horboodayo kulli ana ka dhamaan qofkii tiisa ma ka wariisa kartay laakiin tan dadka oo waxa way tiisa dareyala tu kala ku dhaan yes taas caafimaad ah laakiin haday la ala dadkan aad caawiso taas waa qofkaas oo waxa dhalmoonaya dhaqtar aniga maanta oo dadka bulshada u adeega laakiin waa iga tagaan yes iga tagaan way bulshadu qayb kale duban shaqo maanta oo qabanay qofkan uu ka tagaya bir qofkaas shaqo aad daanay marka ada cidna ku soo dhacay marka cidna ku soo dhacdana waxa kugu dhacaya depression anxiety xaalada badan oo nafsiga ku marka waxaan qonaysaa qof la isticmaalo ha laakiin marka aad shaqadaadii iyo noloshaadii toosisid oo calaashaan bulshada hor imaatid marka dhalinyarada badan waxa dhahaa in adoo aqoonta iyo aqliyadaada hun bulshada iskoortiin taas dhibaato weyn ayaa kaga dhalata ma la isdhihi karaa marka meeshaan ixtiraamka xitaa way soo hoos galaysaa marka boundary-gaaga dadka yes because of adamant in bulshada role u gashaa role kaas aad adiga si wacan ugu fiican tahay een ixtiraamkaaga marba marka dambe uu sii kordhayaa hadaad een ganacsi sameysaa oo wixii sameysaa laakiin hadaad dadka u shaqeynayaa dadka shaqo u baahan yihiin free in loo qabto u baahan yihiin laakiin adigana waxaad ogaataa in cidla ku soo dhici doonto sababtoo ah qofka marka aad maanta barnaamijkan u qabato bari uu ka tagayaa kulli sii joogaya sababtoo ah wixii iga maqnaa isiisa thank you waa mahadsan tahay marka adiga biriga dr xuseen ugala arkaysaa su'aal weydiinaysa xaalada aniga bulshada intaas oo sano u shaqeynayaa waxa uu shaqeynayaa waxna ma helay magacna ma helin waxna ma helin maxaa dhacay shaqaal ugu dirsan laa isla markaa oo nasiida la dayacday okay waxaan ku laabanaynaa tan kala tusaale ahaan ilmuhu kale sax in annaga ilmaha waxaan mar walba rabnaa maogta waxaan u sheegnaa inay hayad ahaan sax isin soo celin caadiyan waalidka sidaasay jecel yihiin yes in laakiin ka waran cunugii haduu ku dhaho tusaale ahaan waa la hadashay camal waxaan saanaysaa sax haduu ku dhaho hooyo ama aabo waxaan ma taqaanaa
وساسي ساسي ساس لكن تن ما قادنا يو معها أما مر بيو قلت صح يعني واحد كل يوم قادنا صح لكن تن مروا صح أوكي مرك كورا كاس وكل والدك مو حنا مايا مرك كاس وكل لكن سدة أوكي والدك وحاجر تحارة مو كاس وكل ما قال الله إكره إنه وحوي ما شاء الله واستاجي حقي س yes as a parent والد هان يا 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 أوكي مسة وحد نك أو حيقلي عاسني ما مايا مايا een ungaas waa ungu caafimaad qabaa dhigi kara laakiin hooyada wax amarayso oo amarkeed inuu ka shaqeeyo oo guriga la dhahay haddii sometimes arurto waan dhahay hooyada amarkaaga bisma shaqeynaayo hooyada waxay ku jirtaa xaalad trauma ay ku jirtaa xaalad wali bal oo traumada qaybta ay hypovigilant ah heegan ku jirtaa waxa ma nisaa arurto in qatar ku dhacayso xumaan kama ahan ee laftigeeda arurto fadhiista saayela inta ka baxa waxa sameeyay markay dhayso waxa weeyaan ii sheegeen xaaladan waxay ka tahay ii sheegeen inay wax kamaynaysay ka tahay لكن حكمينتها لفتيجيت إلى الشقة كمانة وعلى جاية إن هوية ده أم جوري أم وواح مركة ترام وورا إلتي وواح جرنيشن تجرنيشن ترام وحلاه مركة لكن ولا كباب إكره هوية ده لكن عنقان ده هايو عروت ما ده حادم أركينه وحنا قدر عنق جوري وو عارف ما أتكل قبوية ها لا يكون ده هاي ما يو ده هاي عنقس على جاية بريتي هدوي هدوي نادو وحلا جاية هوية دي يا بي صوب بواي صورة إنه واحد كم قاله لكن عروت كله تريتيس ككبد دشيد حدث حنوصت يقول حنوصتونا sababtu ah shakhsiyadu da ka soo rartay adiga ay waxay kugu naqanayaan xaalad kale oo co-dependence ah in ay kugu tirsanaadaan oo marka farxad farxaan marka murugto murugaan marka calaashaan wax sameeyso marka taas waa marka cunuga treatiskiisa ka hadlaysa laakiin cunuga qaylinayo cunuga boodboodayo cunuga gurigu caafimaad qabo taas waa badankeen waa aragtay oo bulshadeen wax ku badan waa amarka saan hal yeelo waxaan la yeelo sababtu xakeynaysana taraamada lagu jira keenaysa ما لكن إن ما أحد عنقان إنه رعاية أم بجبي أم بحرد أو حسامين أي حقوق وجر كلية هاي إن سكولك ما ذهب بود بود ده تفيه سدا بود ده حكومة حكمين لكن هذا حكمين أنا حكمين إيشو وترام ملك الكاسو قرت مكا واسك ساري كرتا عاون ما دهرس كرتا صح إن دكتور حسين وكورن بلدتك شقوين كإنه بلابان صح دميستري وحلو بلابان حافي وبتجمع وحلو بلابان حافي وبتجمع كواس حاهست لك و wonderful interest و topic win و عادي أدوين لكن واسو كوينا علشان قف كمرك هذا حال قباني صو أو هوشس بلابي صو أما بوك صو قادن يصير أما قادن آخر كرين all of the things كاس وح جاري دون تا حالات كلا جاري دون تا تحسن وحي كنيسة علشان إن علشان أو لبتوين بدن أو بدن بدن كحتم بدن عن مسكات كوجا maskaxda xog istaag brain ku jirta waxaan xiran qaybtan prefrontal cortex-ka ay xiran sababtoo ah wixii singisa tarka ma process gari kartid ma gudbayaanba that's why waxa raadinay adoo karankeysa ta karanka la soo gadanay iskuulkaana ka tagay iskuulka la tagay shaqadaana qabanay shaqo kala bilaabay xaaladana sameeyay adiga maanta dhan waa shaqeynaysa maanta dhan waa dadaalaysa hal wax oo aad ku guuleysatay ma jirto sababtoo ah xaalada ay ku jirtay qaybta maskaxda ku jira marka muhiim tahay in xaaladii laga furfuro oo calaashan aad caawimaad raasatid macquul inaad depression ku jirtay macquul inaad astayd ku jirtay macquul inaad trauma ku jirtay macquul inaad qof xanuun disorder ah haysto guriga kugu la nool yahay isku dayday inaad toosisid all of the things kasta soo skeli kartaa marka qofka laasim laakiin waxa jira xaalad aad ku mashquulshay oo halis ka soo gaartay kadibna sida ugu laabanaysan baa isku dayayso labalabaynta ka waran dadka ku aamado go'aani gareen waa kalaabanaya waa gareen waa kalaabayn okay qofkaas oo kalaasna waxa weeyaan qof oo trauma ku jira oo qof narcissistiga oo aad u soo manipulate gareeyay ama qof aan caafimaad qabin waya adiga dad aragtid adigoo wax aad jeceshahay oo nafsadaada muhiim u ah waxbarasho shaqo hawl muhiim ah familyka inaad go'aan ka qaadato xuduudo ka dhisato hooyadan iyo abaan ku wareerayeen oo kale oo aadan wax aadan sameyn karin oo wax aad dib ugu soo laabanayso caawimaad jirka wax ku dhawaa caawimaad u baahan tahay aadan control kartid marka laakiin adiga wax aad laga yaabaa inaad meel fadhiisato dhahdi jina guriga ii joogo ama dhibaatadan haysata ama xaaladan haysata inaad dhahdi taas waa marka main problem isaga ka dhalanaya marka xaalad marka waxa ku jirtaa waxa jirkiya alam dirwe marka aad caawimaad u baahan tahay in marka hada lagu sharxo laga soo saaro waayo dhaqtar psychology aad heli karta aad raasata u tagta u dhahda kidi markaas terminology lagu sharxo lagu dhahaa sanaysan ugu bixi karta marka dad badan ay marxaladan haysata gibidhan wax laga yaba iyadoo u lahaynba oo sanadka cusub ah lahayn inay dhahdo waxaan baranaa sanad sameynaya hadana ay uur kala qaato ha ay neelado in gaariga baranaa hadana ay isheegay waxa arin kala ku soo dhaaday hadana ay dhahdo jaamacad ay ku laabanaa dhameynaya ama arin kala okay marka qofkii soo u dhahay xaalad waxa ku dhacay marka progressionation sida kidi marka dambe meel inta soo dhisay oo adduunyada ma kala gaaray maskaxdu ma tahay shan shaqo ku jirto marka dambe waxa adduunyada aan ciisaa iyo hawshayaan asalada iga dhaafnay waxan waxa iska baxaysa marka ha maasha Allah aadi aad ma tahay dr Hussein een dabcan qodob muhiim ayaad sheegtay aadi aad ugu mahadsantahay een insha Allah taala dhaqtarka hada u baahantay inaad soo xiriirto nambarkan hoose ayaad kala soo xiriir kartaa
ان دكتور حسين احمد وا سايكوثيرابيست ولا تلين حقا ان ما تقنا مسخده ورير كانوا له دا قبتد ولا سو حريري كتا انت كوريسان كوسكو دون حاجه لنا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.